السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الملك ساجوك تام فيديو ناكسن كسو دوادة ساعدة ورك في نمو سال كيبل تي في ودن كيمانا يا استوديا دحاء سال كيبل تي في وكلية مغالدة بوساس ورك واحد نسو سينا نوا سلمان وقضى بضى ورك هو وينو حيكلي مدحونا هادو لدى فدرال كسوماليا مدن حسن شيخ محمود ايا ما انت السفر الشيخ وبا حيدل كيرتريا هذا أن لشات شارتي الحكمة جارت أي دكان كعجارة قبل كمود كبل عوي هرجلين ساع البيود مجال هذا جروا أي لجوسو جب جبية شركة ديبوجيستا هير هوسات كقولها شعب كبرمان كجمهورية فدرال كسوماليا رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا يا ما أنت كلن لقاتي مدحونها ودن كجيبوتي مدن إسماعيل عمر جيلة قضى بضاسي قضى بكلا وفاء فاسن أدير جروب جردو طاوض يلا bulshay bushaaro idinkuna bil khair dhaha gawaarada dhacaysiyo shilku waa dhibaate dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen afartiisa dhaadheer dhuxu uu shumaayay qabada wax halisa hadii dibadda dheer iyo dhul kale la geyn jiray wuxuu dhaqaalaha hayso antina lagu dhameyn jiray taasi way dhamaato rabbi baana dhaafsho naftarkii lafaha oo qaliimada dhameeyo waa yarag dhameey saarina caaga jooge dhayo boogaha oo dhan kale tahaw kicin نقصو بوغو غار ناشنال هوسبيتال ملاب هاي ربطان كو عنتو دو كوغير ميسان كاغو هوسو دعا ميساج عشاينا تكون رسو ميسان كاغا جيركا شروبة سايبونا يا حالين سادامان وحي كوبان تاي مادوين كلا دوان وففعوني قليا جيركا شروبة سايبونا ولغا استعمال دلالك هنديا كينيا يا إثيوبيا ايا هدلا كينا سوماليا waxaana soo saartay shirkadda Geno Pharmaceuticals Limited Company sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daweeyo cunto xumida caruurta iyo dadka waaweyn gaar ahaan dadka ay haysto jirro daba dheeraata ama nafaqo darrida kordhinta hormoonka gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqo xumadu hayso yar iyo weynba ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaado waxaana ku jira fiitamiino iyo macdan kala duwan waxay ku timaadaa noocyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo caruurta sanadka dhaaftay Saibon Drop oo ay isticmaali karaan caruurta 6 bilood iyo sanadirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu Saibon Capsule iyo Saibon Blend sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahel Pharma sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baptica Gel oo loogu talagalay dadka qaba gaastirikada lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Ethiopia sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobolada dalka faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir telefoonada shaashadda ku qoran inta aadan isticmaalin kala tashi dhakhtarkaaga marka la kulanto wanaagsan daawadeyaal aan ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta safar shaqo u wanbaabaxay dalka Eritrea sidoo warbixintan inuu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Muuse Qaal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo u wanbaabaxay dalka Eritrea madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu mudnaanta koowaad siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaas kuwaas oo tababar ugu soo xirmay kal hore madaxweynaha ayaa hore ula kulmay ciidamadan ciidanka jooga dalka Eritrea ayuu madaxweynuhu hore u ballan qaaday inuu dalka ku soo celinayo balse wali taasi ma hirgelin safarka madaxweynaha ayaa daaran kor u qaadida doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah ururada argagixisada ah madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Eritrea mudane Azias Afowaki la yeelan doona wada xaajoodyo ku saabsan kor u qaadida xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea ayaa la filayay inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay uga qayb galaan howlgallada amni ee ka socda gudaha dalka Maxamed Muuse Qaal wararka Sahal Cable TV hay'adaha Al Najat Charity iyo Al Hikma Charity ayaa deegaanka cagaaran ee gobolka Midu ka bilaabay qodista ceel biyood sidoo warbixintan ku faahfaahinayo wariyaheena شعيب داد محمد هيئة نجات جارتي او كاشانيسا حكمة جارتي اساسيشن ايا ديگان كا عقارن اي قبل كمدو وحي كهير جلي سي عيل بيود كاسو متر كيسو غار ايو إلا الله ببقلو متر ديگان كان عقارن او كمدو هاد ديگان ندي ايا بارو ساميين غار هان ولي با باريه كالدونا اي دالك سو مري وحا كنو للا سقال كنو قيسو بدن دير انا حيسن ميل كلو اي كهلان بيها
hay'adda najaat charity oo kaashanaysa al-hikma charity association ayaa deegaankaasi ay booqatay waxay ka hirgeliyeen ama ka bilaabeen hirgelinta ceel biyood ay ka faa'iideysan doonaan ilaa 10,000 oo qoys oo ku nool deegaankaasi iyo waliba deegaanada kale ee ku teedsan oo hoostaga oo u badan dadkaasi ku war hermiya ugu horeen madaxa hay'adda al-hikma charity association Cajiib Sheikh Cabdiraxmaan ayaa halkaasi ka hadlay waxaana ka hadlay muhiimadda ceelkan uu u leeyahay dadka deegaanka iyo waliba deegaanada hoostaga waxaan maanta joognaa degmada cagaaran ee gobolka mudug ee Puntland Soomaaliya jamciyad najaat al-khayriya iyo jamciyad al-hikma waxay halkan maanta ee iyo shalayba ka daahfureen ceelbiyood mitirkiisu dhan yahay 200 oo mitir ee magaalada waxay ka mid tahay magaalooyinkii abaaruhu ay saameeyeen guud ahaan wadanka Soomaaliya abaartii ku dhufatay ee dhowrkiisana u dambeeyay magaaladan sidana loo sheegay waxa ku nool in ka badan yaani 9,000 oo qoys ayaa ku nool magaaladan sidoo kale deegaanada ku xiran waxa jooga xayoolo fara badan ee ceelkan marka waxa ka faa'iideysan doona dadka cadadkoodu intaas leeyahay iyo xoolaha ku xiran iyo deegaamada yaryar ee u dhow ayaa ka faa'iideysan doona waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa subhanahu wa ta'ala inuu ajir ka siiyo jamciyadda najaat al-khayriya iyo dawladda Kuwait iyo shacabka Kuwait intaba aan u mahadcelinayna sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo u mahadceliyay hay'adahan iska kaashanaya hirgelinta ceelkan ee noos kordhay waan uga mahadcelinayna cidda fulinaysa oo ah al-xigma qolada maalgelinaysana ay tahay al-najaat iyo dawladda Kuwait oo loogu talagalay mashruucyadii loogu talagalay dawladda Soomaaliya gaar ahaan Puntland ee ay ugu deeqday abaaraha wadanka Soomaaliya saameeyay oo ay uga jawaabayaan inay ceelal ka qodaan badan deegaamada Puntland ama Soomaaliya Ilaahay baa mahadis kale waa u mahadcelinaynaa dawladda Kuwait iyo Najaat iyo al-xigma oo fulinaysa mashruuca waxay noo keenaan wadan lahayn reer cagaaran riig aad u wanaagsan oo weyn oo waxa weeye dhammaan shirkadii khayriga ahayd oo Ilaahay ha barakeeyo al-Najaat ay noogu deeqday deegaanka cagaaran gobolka mudug ay fulinaysana al-xigma aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii waxaan oran karnaa haddii abaarihii dadka ka jawaabay kow ka yihiin deegaanka cagaaran ceelbiyoodka waxaan dareensanahay xilli loo baahan yahay oo baahi u qabto bulshada reer cagaaran inuu matoorkan ku soo aadamay waxaan leenahay ciddii gacan ku siisay iyo ciddii soo dhaweysay iyo ciddii soo qaban qaabisayba aad bay ugu mahadsan yihiin reer cagaaranna mas-uuliyadooda iyo shaqadooda iyo hawshooda insha allah si tafaftiran oo habaysan inay uga soo bixi doonaan insha allah Al-Hikma Charity Association ayaa ah hay'ad wadaniga oo ka shaqeysa arrimaha samafalka waxaana lagu xasuustaa arrimaha abaaraha ee qayb weyn ka qaadatay sidii looga hortagi lahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare oo ku sugan dalka Djibouti ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele sida ay warbixintan ugu faahfaahinayso wariyaheena Hodan Maxamed Xasan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa maanta aqalka madaxtooyada Djibouti kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geele. Warka soo baxay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas'uul ay kulankooda kaga wada hadlayeen adkeynta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee walaalaha ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha Djibouti sida asaga iyo shacabkiisa ay mar walba u garab taagan yihiin dawladda Soomaaliya iyo shacabka madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagana dhankiisa u mahadceliyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waftigiisa booqashada ay ugu yimaadeen isaga oo sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dawladda Soomaaliya iyo shacabkeeda Hodan Maxamed Xasan Saal Cable TV magaalada Garoowe waxa maanta lagu soo gabagabeeyay shirka dib u iska xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida warbixintan ugu faahfaahinayo wariyaheena Bashir Farax Saciid magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay shirka dib u eegista xeerosaadka golaha shacabka oo dhowrkii maalin la soo dhaafay ka socday caasimadda Puntland
شركة وحا كاقيب قليها بدورها قولها شعبك لابدي سوكو حيقين إيو حبناها قدق حيروساتك أنشحا حسانده إيو دريالك قولها شعبك يبالامان كفدراك سوماليا إيو دو دورك مالينا وكسو عدي قروي ديبوغيس لغو سميي حيروساتك قولها شعبك قدوميها قدق حيروساتك قولها شعبك يبالامان كفدراك سوماليا حلمان عبد السمد معلن محمود أيا فافهي وحيابيه اللوغة هاللي شركة أو دوركي مالن كالسعودية قروي وحانا وشيغي إن دمان قضب بدا كجرة حيروساتك قضب قضب لو دلستاغي وحانا مانتويتو نوسو قبقبوبي شركي قدق حيروساتك قلع شعبك ورون أهانتي دي بيقس عادو فرابدن بسمي حيروساتك قلع شعبك أوكا كوبان وقال يتوبان يأفر قضب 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 لسود الاستاغي شغب بدان لغا قبطي فكر بدان اي وقت بدان لقلي وحان رجيل نادي الله راد بارلمانك وفرن دونا شان يتوبانك بشاهد دعم كجيرنا سيدا او قوام بيبدو جوك تدع حدان علا ذاك الايمان ان هدي الله راد عن هرقينو قولاه هرقينو فرتان كسقو هرية حورساتك قولوه حشيغي een san kale fadhiga san walba kale fadhiga labaad fadhigiisa koowaad inuu gudiga horkeeno golaha horkeeno shuruucda ee xirosaadka wax ka bedelka iyo wax u darka u baahan ee marba marxalad soo korodha ee maxalada la soconaysa aan rajaynayaa in Ilaahay raado in uu baarlamaanka ansixin doono kale fadhigan xirosaadka ay ku dhaqmi doonaan golaha ku dhaqmi doono ee insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay raado in aan diyaarino buug ama sharci ee halayeen la jaan qaadi kara shuruucda kale dalka la jaan qaadi kara saa u soo intiin xirsaadku waxa weeye ee marka laga soo laabto dastuurka dalka sharciga labaad uu sareeyo oo dalku u leeyahay maadaama lagu maamulayo hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta dalka lagu maamulayo ee wuxuu ka mid yahay mashruuca dalka ee xaga ama aan noqoto qaabka ee xukuumadda loo shaqeeyo ama noqoto qaabka ee xukuumadda loo ku joogtiyo ama hanno qotqaabka ee la xisaabtanka wasaaradaha dawladda hay'adaha madax bannaan intaba loo la xisaabtamo loo la xisaabtamo ee sharciga guide gareynaya oo hoggaaminaya way waxaan rajaynaynaa in Ilaahay raado inuu maxalbaha uu noqdo ee sharci ay xildhibaanada golaha shacabka iyo shacabka Soomaaliyeed bay ku qancaan Bashiir Faarax Saciid telefishiga saalkii TV madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kala diray golaha dhaqaalaha qaranka waxaana uu madaxweynuhu magacaabay golo cusub sida warbixintan ugu faafaynaya wariyaha Bashiir Faarax Saciid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray golaha dhaqaalaha qaranka kadib war saxafada ka soo baxay xafiiska ugu sarreeya wadanka oo fil Soomaaliya warsaxaafada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markuu tixgeliyo baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka waxa uu soo saaray xeer madaxweyne golaha dhaqaalaha qaranka oo gudoomiye ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya halka ra'iisul wasaaruhuna yahay gudoomiye ku xigeen oo ka koobnaa saddex heer ayaa waxa lagu soo koobay laba heer oo kala ah heerka jagoynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaalaha ee masiiriga ah oo aan waxba laga bedelin waxaana xubno ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada gudoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya marka loo baahdo go'aamo ka gaarisa qodobo saameynaya heerka la talinta iyo xogaynta oo ka kooban 9 xubnood oo la taliyaal ah iyo xogaynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya heerka la talinta iyo xogaynta waxaa agaasimo guud ka ah la taliya sare ee dhaqaalaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kaas oo mas'uul ka ah isku duwidda maamulka heerkan ee golaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka ee isugu jiray 5 xubnood oo Soomaali ah iyo 4 xubnood oo aan Soomaali ahayn
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadida nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Bashir Farax Saciid, telefishka Saarkeeb TV. Wararka dibadda waxaa ka mid ah daawada ee hay'adda WHO oo ka hadashay xaaladda gobolka Tigray ee dalka Ethiopia kadib heshiiskii ay gaareen dawladda dhexe Ethiopia iyo kooxda TPLF. Sida warbixintan inuu ku eegay wariyaheena Maxamed Muuse Qaal. Hay'adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan WHO ayaa sheegtay in aysan jirin wax cunto ama daawo ah oo gaaray gobolka Tigray ee dalka Ethiopia kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Qaramada midoobay ayaa ku eedeysay dawladda Ethiopia inay macaluul u adeegsatay hub dagaal intii uu socday dagaalka, iyada oo sheegtay in shacabka ku nool gobolkaas la go'doomiyay. Ma jiraan wax kala socda, ayuu yiri madaxa hay'adda WHO Dr. Tedros. Waxaan filayay in cunno iyo daawo ay bilaaban doonaan isla markiiba xabad joojinta kadib, ayuu yiri, balse taasi ma dhicin. Ugu dambeyna qalalaasihaasi u dhexeeyay dawladda Ethiopia iyo Tigray ayaa laga gaaray heshiis hordhaca, balse waxa uu sheegay Dr. Tedros inaysan jirin wax caawimaad ah oo gaaray gobolkaasi haba yaraatee. Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV. Gudaha warkii fiidnimaad kala socoteen Sahal Cable TV caawa. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa intaan warkan warka xee kulmeyno. Waa Salmaan iyo baada Sahal Cable TV idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.